horta marka hore ilaahay baa mahadle ilaahay baa noo fududeeyey ilaahay waxa weye waa ghafur raxmaan guusha isaga gacanta ku haya ilaahay baana guushiina siiyey aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay marka hore waxaan salaamayaa tvbahda tvga mm waxa weye waxaan leeyahay tvga ilaahay koraa ka yeelo marka xiga waxaan aad iyo salaan hambalyaha usoo gudbinayaa taageerayaasha daad mareed gudaha dibadba meel kastay joogaan marka xiga waxaan salaam dhammaan ciyaartooyda gobolka daad mareed iyo maamulkiisa waxaan leeyahay ilaahay inta hadhayna ilaahay nabadqab ha noogu dhameeyo somalilan guul somalilan guul somalilan guul baan leeyahay